madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn Soomaaliland, gaar ahaanna ahaa mulkiilihii hoteelka Sow ee magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo tacsida uu madaxweynuhu ku diriyey ayaa lagu yidhi sidan: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magiciisa ka dowladda iyo ka shacabka Soomaaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ganacsatada, waayeelka, waxgaradka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Soomaaliland ee uu ka baxay alle naxariistii jannaha ka waraabiyey mulkiilihii hoteelka Sow ee magaalada Buurama marxuum Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo ku geeriyooday maanta, oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 6-aad, caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Gargaar. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey mid ka mid a odayaasha dalka iyo ganacsatadaba, kana mid ahaa waayeelka qaybta weyn ka qaatay dib u dhiska dalka, muddooyinkii u dambeeyeyna ka hirgeliyey ganacsiyo kala duwan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu marxuumka alle uga baryayay inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Soomaaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warka qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac, Khaalid Mahdal, Eli Sahan TV, Hargeysa.